Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaal ku soo dhawaada wareysi aad u xiiso badan oo aan la yeelanay mudane Faisal Cali Xuseen oo ah siyaasi reer Soomaaliland ah oo aad looga yaqaan gayiga Soomaalida. Faisal, magacaygu Cabdikariin Cali Kaar, aad baan kuugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Channel, waanad ku mahadsantahay fursadda maanta aad na siisay. Adiga mudane. Faisal, waxaa 7 bishan magaalada London ka dhacay shir loogu talagalay Soomaalida. Somaliland waa ka baaqatay. Maxaad is leedahay sababta? Waxa weeye horta shirkaas waxa weeye shir Ingiriisku ku baaqay. Haduu ku baaqayna waxa weeye ajendaha shirka laga wada hadlaya wuxuu qusaynayaa Soomaaliya. Waxaana wada dhigay habka u dhacay shirku dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska. Iyagana ka ahaa daadiheyaal hogaamiye ama jeermaankii waxaa madaxweynaha Soomaaliya iyo David Cameron ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Marka annagu noogamay bannaaneen meelu nimaadno. Wixii laga wada hadlayay hadda waan hayaa, dokumentku dhan waan hayaa, iyo waliba aan classified aan hayaa. Waxay ahayd si Soomaaliya dib loogu dhisi lahaa, sectoriskeeda loo dhisi lahaa, Soomaaliya nashal aalamiga loo sameyn lahaa, booliis loogu sameyn lahaa. Yani waxaan aan already samaysanay oo noo samaysan imaka in la xoojiyo moojaane ayaa lagala hadliyey. Marka siyaasadda uu ka lahaa Ingiriisku garan mayno, marku na casuumiya anaga Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaa isku imakana waxa weeye wadahadaladii ka bilaabmay Ingiriiska laba kal hore, haddana Turki ku dambeeyey. Marka waxaan u arkaa inay tahay sheeko uu Ingiriisku wato, laakiin anaga aan noo dhadhami weyday, aan noo cuntami weyday. Marka maadaama waxaa laga hadlayaa anay siyaasad guud ahayn oo ay horumar iyo maxaa nidhaahdaa dib u dhis ciidamada iyo ahayd, oo sidaad aduguba sheegtay ciidamada Soomaaliland ay xoojin u baahan yihiin haddii la helayo, maxaad ku diidan inaad ka soo qayb gashaan oo ka faa'iidaysataan fursadda uu caalamku Soomaaliya maanta ugu talagalay? Waxa weeye laba wadano shirk isku levela maaha. Soomaaliya maanta halka maraysaa waxba maha maqlan bombinista maqlansaa qarbigu had iyo goraad wuxuu jecel yahayna cirku marayaa, wuxuuna cimiya dhulku khatuuraa. Wax iska bedelay dowladda Shariifka iyo dowladdan ma jirto. Soomaaliya weli Soomaaliya ma jirto, way qaybsan tahay, force kala jaajaada haysa. Waxa propaganda la sameynaya, horumar baa la sameeyo. Marka laba wadano wax maanta meel laga wada bilaabi kara, wadamada isku levelka ah ayaa shir loo wada qaban karaa. Wadan u baahan magaalansaa in lagala dagaalamo extremeska laga saaro, u baahan in stabilization loo sameeyo, u baahan in reconciliation loo sameeyo, u baahan in loo sameeyo administrationki loo sameeyo. Iyo wadan 21 years shaqeynayo, fashingareeyo, intaasoo doorasho galay, in meel isku wada yeela. Waxaan arkaa naifnimo ka socota ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Uu ka leeyahay propaganda uu ka leeyahay, laakiin aan genuine ka ahayn oo reality on the ground runta waxay ka taagantahay Soomaaliya, wax iska indha tiriyaad mooddaa. Okay, waxaa jirta arrin kale oo shirka si toos aan looga wada hadlin laakiin la kulahayd, oo lagu damacsan yahay in Soomaalidu ay ku saxiixdo sharciga xuduudaha badda adduunka. Maadaama Soomaaliya iyo Soomaaliland aan si official ah weli loo kala goyn, haddii sharcigaasi dhaqan galo wuxuu saameyn ku yeelanaya ama qabanayaaba Soomaaliland. Markaasoo ma habboona anoo og in aadan dowladda ka tirsanayn oo aad mucaarad ka tahay, haddana Soomaaliland maadaama aan wixii labadii dal weli la kala goyno, saxiixyada iyo heshiisyada ay galayaan ay saameynida ku yeelanayaan, inaad goobjoog ka ahaataan oo dhaxalka aabihiin meesha lagu qaybsanayo aada joogtaan oo go-aanka badda xuduudeynteeda aada wax ku lahaataan, soo may habboonayn? Horta waxaa meelgiisa hadda kusoo dhacday higyadim leeyahay waxa weeye waa ooyashaa ku jirta Indian Oceanka ee berigi horena laysku qabsay Kenya, ayaa haddana Ingiriiska iyo wadada Norwich ay Norwegian ay danaynayaan. Waxaan dowladdan loo buubinay wax weeye in laga seexdo, in badda la baaro, la qodo, lacagta ka soo baxda badna UNISOM la siiyo, badna ay qaataan, badna Soomaalida la siiyo, dowladda Soomaaliya la siiyo. Waxa uu socdo waa intaas, waa interest waxaa socota Ingiriis iyo Norwegian, interest Soomaaliya horto meesha ma socdo. Norwegian waan ka wada hadlay bisha January in badda xuduudda badda la gaarsiiyo 200 kilomitir,
inay doonayaan si aanu baarlamaanka norway uga soomaalida uga hor imanin in baarlamaanka soomaalida la casuumiyo easterka waqtiga casuumadaasi dhacday in jeermaanku laga raariyo in mashruuca soo socdo haddii dowladdu saxdo aan ka hor imanin in ogaansaa baarlamaanku waa mushaana waxaanu anaga haddii doonaysaan heshiiska badda badda ma xukunta xamare anaga xukunee nala gala haddii kale wax ogaato in coastguard leenahay anaga aan badiyada cid heshiis aan masixin aan soo gelin marka markaad ka tagtid nik qofkii dowladdii iyadu awoodda leh 800 kilometer ba anugu badiyada weeye aanu somaliland territory waa intaas weeye markaad ka tagtid la seexaysatid baddaa somaliland nin xamar fadhiya oon hobayo istaagi karin awood ku lahayn oo marka awood ku lahayn istaagtid soo maaha uun inaad doonaysid inaad seexin qaadatid ood waxaad doontid samaysid marka annaga ciddii naga badiga doonsa inay isticmaashana annaga nala inoo iman doontaa ciddii cid kala seexaysa iyada ka operate garanayso ka implement garanayso marka annaga waxa weeye dowladdii wax naga rabtaa dhulkii wax ka rabtaa dhul iyo badba in annaga noo timaada weeye laakiin maa annaga in hoos geliso xasan xasheekh oon og meelna aan xukumin tuulo aan xukumin in cameron yidhaaho waa dowlad soomaaliyeedoo waxba la seexanaya meel aan sooma laga doonin laga helin magaalaasaa guul ayuu cameron guul ka doonaya waan arki doona wax ka raaca okay marka adiga faysal ahaan anoo og in maxaan idhahdaa xisbi lasoo doortay oo cod wax ku oola oo reer somalilandhi ay xisbigaaga ku ansixiyaan faysal ahaan maxaad aaminsan tahay in sharciga badda la saxiixo mise in sidiisii hore loo daayo badda saxiixo waa baxda un tu laga rejistareynaya weeye dowladda soomaalidu maanta mandate u haysata inay badda soomaaliya saxiixdo murti ma jirto adigu intaad u kaadiso dowladda soomaaliyeed faysal ahaan ma aaminsan tahay in badda 12 mile lagu soo koobo oo sharcigii hore ee soomaaliya u degsanaa oo 200 mile ahaa laga soo yareeyo ma aaminsan tahay dema kii marka anu norwich la hada kii 200 baaba la geynaya ani say igu yidhaheen may lama geynaya ani waa say igu yidhaheen dee haddii 200 la geynaya 200 buu yahay ani waa say igu yidhaheen 200 baa la geynaya say norwich igu yidhaheen laakiin waxaan leeyahay waxa ay wataan gaalada ay wataan westernku ay wataan ingiriis hogaamiye oo ku xigta norway in layska fiirsaa weye anaa la noola iman maayo waxaa lanoo imanayaa dowladda gacanta lagu abuuray dee habranaysa anugu ma habrano 2 sanaan jirno raashinka naga joojiya xoolaha naga joojiya lacamana ma siiyo laakiin waxaan ku leenaa sharaf oo dhulkayga no baanula wixii aanoo socon dowladdan afka lagu maquuninayo lagu ilaalinayo magalaansa beebeyada sawaaxilga inaa uganda ilaanayso inuu halkay badi muqdisho ciidama magalaansa uganda hadda geesiyal ka daawanayay waddankan tiritirishab ku jira la haysto waxaan leenahay kuwa baarlamaanka ku jira ha ka fiirsadeen waxay seexayaan marka faysal waxaad leedahay haddii tiinu fuli weysay gaalada ha layska ilaaliyo ma waxaan ognahay anu waxaan ujeedna waxa weeye inaanay waxaan interest baa socdaa cid soomaali interestkeeda wadaa waxaad qabsatid mooja wax kuwa horta qabsanaysa ma jirto ninkan kula cunaya intuu maqaaxyaa kula yimaada kimista kula cunaya ingiriiskii dambuu kaa leeyahay adduunku danta uu kaada leeyahay lakin waa in dadku isu miisaanaada in laska laga fiirsada aan la aaminin 100% ma leh okay waxaa jirtay habeen hore casho madaxweynaha ee soomaaliya loogu sameeyey birmingham oo aad kasoo muuqatay waxay noqotay wixii ugu hadal haynta badnaa warbaahinta soomaalida hadday idaacad noqon lahayd hadday website noqon lahayd haddii ay xitaa noqon lahayd amiin caamir oo farshaxan comiga sawira ah marka bal waxaad nooga warantaa waxa aad ka doontay cashada xasan sheekh maxamuud horta casho maheda waxaan ka doonay meelkii ofle inagu tageyo laba xafladood oo aan leenahay tayadetooda isku dhowaa marka waxa la yahay halka may fadhiyaan madaxdii soomaaliya marka waxaan damnaa inaan soo saraano 3 qof ugu tagno lakin markada waxaan yidhi anoo shirkaas ka socdaana gacanta soo gelinayay marka waan soo salaamay dee yahuudiyad ma nihiin falastiini dad soomaaliya nahay xasan sheekh wata turkiya uga fadhinay madaxweynaha somaliland iyo xasan sheekh jabuuti markii lagu dabdaday af soomaaliga way ku kulmeen weli way ku shareen iyagu anu waan soo salaamay
dadku wax kaaga xinayna ma ahayn cadaawad ka samaysatid magaalada ixtiraam isku leeyahay magaalada hadaan soo salaamay sanadku waa sanad waajib islaam bay nahay in fan laga dhigo kan wax qarqarooce la ilaa amiin caamila inuu aniga iga dhigo nin kursi ka doonaya xamar isaga u tahay ceeb u tahay laakiin waxa weyaan waa soo salaamay shan milyan waa la joogay sidii ku dhacay shirka meesha wuu noo fiicnaa buu yidhi dee markaa wax meesha ku jaban ma jiro soomaalida way dad ehelay nahay maha phobia laga qaado wax weyna laga dhiga maaha markaa saas ahayd accidentalas ahayd waan isku ni meesha wax shir la galay iyo waxaanu wada casheyna wada cashada aan wada casheyna yidhana wax khudbadeeda dhowada shirkeego khudbadeeda dhow baan ku yidhi marka waxaanu wax uma arka wax fana maa sodan turkiya wada joognay aan ku wada shirina okay waxaa suuqa ku jirta in golaha wasiirada dowladda federaalka ah la isku dhafi rabo ama wasiirra lagu soo kordhin rabo marka waxaa iyada lafteedu suuqa soo gashay maadaama faysal uu kulankii ka qayb galay bilaa faysal lagu soo daraa golaha wasiirada arrintaa maxaad ka odhan lahayd dordini wa wax mushkilad wax ina haysta wax wey waa layidhi waxaan caqliga geyn laguma hadlo anagu nio dal gooni aan nahay haddaad imkan on lahayd somaliland wa rishafa lagu sameeyo oo cidbabar lagu daraya waa macquul ba ahaan lahayd laakiin anigu dowladdan xamaa meel anugu aan uga soo galnaa anugu maahi mihi anu nin principal laba mahay principal baan leeyahay 20 years baan ka shaqeeyay somaliland mar aan ku jirinta siyaasadda haddana u campaign garanayay anugu waxaan u galay siyaasadda maaha kursi hel waxaan u helay soma inay soomaali xor noqoto qaladkii awoyaashay abayaashay sameeyay lixdii inaan saxno ayaan horta u sameynay markaa haddaan wasiir doonay haddaan soomaali wasiirada way bixisaa haddaan madaxweyne weyne way iyo furanta laba jeer baan orday haddaan xusbi baan u madax ahay aan jecelnahay weli inaan helno magaalaan saahay doorashada madaxnimada markaa dowlad aan jirin oo beenbeena oo meelna xukumin markaan wax u doonanayo magac mustaqbalkayga magacyga xunaya dadka waa khaainimo traitornimo wey marka anu nin traitor noqon karaa mihi waxaan ahay man of principle waa la yaqaanaa markaa inaan qadiyada somaliland qof dadka reer koonfuradka reer soomaaliya ka raaridu oon yidha kula doodo yidhaa war maxaay dhibaatay ku leedahay somaliland maxaay dhibaatayd ku haysaa mojani iyo wixiin hagaagsa mojani ani nin maanta looga baqayo faysa cawraabaa tegi doona soomaali tegi waa nacsimo haddaa ka qaadataan picturekana raggii urura dadka ururada samaystay ururadii markii waayeen xamar tegey dee taas qofkaas markii hore aan lahayn principle wuxuu ahaa wuxuu doonaya un magac inuu magaca soomaaliya inuu kursi ku gaadho muu doonayay wax mabda ma haysan laakiin anu qof mabda lamaaha mabda ayaan kuma khamaaro bishii hore waxaa magaalada ankara ee dalka turkiga ka dhacay shir dhex maray dowladda soomaaliyeed iyo dowladda somaliland shirka bal maadaama aad goobjoog ahayd maxaad nooga sheegi kartaa horta aadka aan kuu sheegay somaliland iyo soomaali way kala tegeen aan ku oranay somaliland iyo soomaalina way kala baxeen 1990-kii ayaan horta kala baxnay waxaan wax allay maanta wax leverage nagu leedahay soomaalida oo bareeshana saar kartaa maja dalkayga anaga gacanta u haysana dadkayga anaga ku haysana nabadiiba haysa maanta xagga maa noo baahan dowladuhu maanale waa kulma oo lixdankii idikoo midaysama noo timaadeenoo caan wada yeelateenay maantana amba kala taga ambada wax kale isku yimaada dowladahaas horta u qasbay marka waxa weeye dowladda horaan la fadhiisanay qodobaan soo saarnay tanna waan la fadhiisanay qodobo kalan soo saarnay waxaanu ka hadlinaana waxa weeye waa sidii conference building waa meelaha arionka common arionka inaga commonka aan ka wada shaqaysano weeye wax ka wada qabsano anagu imika uganda u dirtaan boliiskiina waa idiin trainigeyn karnaa militarigiina waa idiin trainigeyn meela soomaali wax ku trainigeynaysan jirtay magaalaa gorya cawl iyo sheekh iyo derer weyne iyo xerooyinkii waa iska samayso hadda wax ku baranaa yani waxbaanu tari karnaa laakiin qadiyadan somaliland iyo soomaaliya waa qadiyad dhammaatay alxamdulillah 91-kii bay dhamaatay in waqti la iskulamiyo maaha somaliland waatan halka bay joogtaa anagii xamar joogna halkana joogna gacan shiishay kuma jirto dhibaato soomaaliya meesha lagu baxsanay noqotay jabuutina ku baxsanay kilalka shanaadna ku baxsanay soomaaliya xagga u qaxday nfd ba u qaxday xeryo waxay ku yahan waa nfd hadday maalintii aynu ogaadeen qabsano oo jabuuti nala soo gasho oo shantii soomaaliya anuga ku baaqeen aanu keenno
ما كان إسلام ميل مقابسون ميل حين والله وضع بربر له ما كان واحد يقحن تاع ميل لما وده ديجو إكسبيريمنت كان واسع مينه وين كل فيل قروني إن جريهنا له جريه ده هاجات سان صوم على دكتور هاجات سويه إن أوبسس كل نقطة كل دكان صومان صومان وحيلة تعينة توقت اللمس المها ما تدا شيء ما كان جونيس كل تاعني ولا بيلا باتنشر كي حبي حبد المكي اللي إيري يحسوقها إن إير كينا وشين لا تنشر تطبقوك وتطبقات دكتور قرن مايان صوماليا دي أولي نو صوماليا عروض يسقون ما كان عارفين صوماليا مقالين مكان فنلندا يجود وحيلة وحاب وحي وحنا الصومالين كلي شرطة الصومالين ضي مغلين ما كان وخوي ومضنا وي تشتهي سين وضن ولا علاه وهو ناقص قصة مثلا هذا أمضى الصومال حلو قبلها ما يكسر شو كتب على شقي إن وحنا مربح لحظة ما لحظة الصومالين دو مركا أي أنت بدن يجو دبي كي ما ده صومر الصومالي لان إن لجو هندو أو قار حارك كومتايستان مركا أرين تا هدي ما ده إثيوبيان هدول كي نمران وملين ماي إني دوات هذا مضن الهاين كم حكوا دعائي إن مدح هذا الصومالي ذو يجون وحبدا بيها قار قلين أو إن الدولة ده مدح كيهين وحتى دعائي ده الصومالي لان ولا شيء إن الجهن ده ذي مركي الصومالي لان تجان علشان دولة ده سات حيلك هيسان أنت قبل وإحنا وجهك وحوي هرت إيج أنا أمد وإحنا أنا أكو قلدان وإحنا يأكو قلدان يا أكو قلدان نروح أكو قلدان هاي بعدين حالة توك هلا لمن بنو يم حفلة جديدة نو يم هالك ما كنت استعانة كهيم مكان سات الصومالي برتي لها وين صار شرفين وحلا يسكس كسو سارة بارك يسكسو سارة ليه تبدون إن إنجليزي بدل عنك زي ستة ده لما يروح يسكسو سارة أنا ما كان لفري إن صار سلام يقول أنا صومالي ده عنك يجي من ستة لما أقول متحوين الصومالي كل مساعي يسكسو سارة سلام عن صار سلامي وحكي كده عودة وبشيء ده كسر عركي هرتاز وحكي كتوس إنسا تذكر وسيدو صص وقبو صومالي شعبي قوي وبريج يندون إلى المكان أو لسنه أو ضحضلاً أن دون الكراسان. أنت ما ضحض الله حرب. ما ضحض الله حرب وحويا ما ضحض الله حرب ده ما ضحض وحوي كنت ما ضع ده هذا يتيجي سوي مكان تجيه وضع إثيوبيا دولة في سنغافورة وأنا سوشيها لكن إن وضع كان سوي إسك أو وسيرو حيا أو هرجيسة لحتى يوم ببرح تاني ده العرق هذا ترانس دي ده ترانس هو حق ومريا. لكن هذا إسك سوي قال ده كي سوي مالن. سوى حيل هيا سوى ماذا كذا تذكر أنا حيل كان واحد من البلافيسة وكذي ماذا لكن نحن حيل هيا أو سياسي ما كان عارف كيف بالبلاس كله حصل هذا مهر جيسة تهو حوي إني كريستيان وكلو دين تيش فيدين يا ما لو كان صديق مكان كريستيان دين فيديو ما بدي سوى مالو يبيه فيدين يا وضد كان جوا عليه تبى كمان القابة نابوي كان كريستيان كل مدي okay and شركة أنكرا أنت هنا كشرنا شركة أنكرا and حسبيه المعارض كوا حسب جاكو كم دي هاي حكومة هراي أوسي كحساسية مرخاتي وقال نقدان وحماشة كدعية مرخات بدن أوريس سومالي لان أو ضد سومالي لان دكانا لكن أنا هين بيشات كده لتين بواحد دعوة ككان إن أفرنينو سكور راري ماشة سكور راعين حسب جا معارض كور راير كأها دولة دور راير كأهيد وسير كي مدحوينه هبا مرخات ما دام أتكو عند عوني سان سومالي لان إن الدولة هاي أو أي محان رهدا إن سومالي سيرات شكت هيك معارنتي أو كجو أذي ما هي كل عادي ما دام دولته بقى عن ستين حسبها مرخاتي اللي جا قليه وحد عايه إن بلاها كله أو بريج إياه قلبيت كبد جا لك حي سي مرخاتي وقنا قدام واحد عايه حسبته كل شيء مرخاتي ما هي ماشي محوية و و وأنا قرنه ما أنا قلت قديم سومالن حسب قرو كلي كهذا الكلام يجرو وحكى هلا أو وإني النقطة ناشنال كوميشن لوردي هاي النقطة مركا قارك ما هين إيه وحنا هاي غيبا وكنا هاي ثلاثة سومالان هالك كل ضمانش قال إنه ولا وش يعني شنق حب نضمن هنا هو كوي إنجليزي كغيب قالي كوي تونا كغيب دبي كغيب قالي شن تحب نو ولا هذا ولا صدحنا وبيش الحق لبنا وهي ديبيوتيس بيكر كو هذا إسكا سبيكر كي يقول دائما بعلمك كسيس وبه أو شقية يو سيرك لأن يرتا يا شغلة لابدوا بحوي وحبي لك يعني بربي يساع صانع هاد لحدن كي مركي أنو سيحن لقي سيحي هالكن ولكن دوت كوا حي أركان ما دحوينها وسير كاريم هدي بده قدومي حسب قدومي حسب قوداني أنت نوا وبيل غورا ما أنا كوش شيء ما أنا كوش شيء تاسي واحد ويكبر نيد ما كنا وسديد بوار نقنا ويكوشرتي لكن أنا وده هذا وشان تاسي هكى أردت كقرن بحوي أنا جاي قرهري
وحوي ومرك واشنطن لتري هو مريكان هلكي لغير فتشي مدحوينا اللي هو حسكو ذاتي سكورير تعزم حكا لها لطي أقول دي دلكا أي بيش الحوال غاط ما كان إلها وفت باع إيمانيا هاي مادة مدحويني هاي مادة وسيركا أريما دي بدا هاي مادة وسيركا مدحتوينا هاي مادة وسيركا قرشينتا هاي مادة وسيركا معدنتا انت بس سكورير بين غاط ووحنا دعندونا ما كان نشر دايلة غنفورنا حتى أنو كهر لنا إن شاء الله تعالى تشون قوضة بضا أنو صحينا وحوين دي بلو صحو سامي قيب سيجي لو سوق يبرمي كوبيو سغاسكي مركي ان لو شري برقو انت غونستاغ لو سيحي صدح قودب صدح قودب لو شي صدح القود وحاين كو ان خبحنا يونكي سوماليا لبا ان ليس سامح ولا اسعف يوسف ورك صدح ان دولت لو سمي هي لا دستا قودو كاس دحد بها جبان هدا ودولد هدا جبيسي اسيرايو او احد ان دول هير سومالو داني ودنيين ما كان حق وات هادي وانو كهدلو وات ايمك ان صح ان شاء الله تعالى لكن ولا هادلاد شنتيدا اسوي شنتيدا وحوين هاي صدحاس يلا با خير هنا وانا لحدن كي 59 57 لندن مكي لغو دهلي وشنت شنتودي ان فيصل وحا جرت ارين كاله ويضن عاد مهم وهو عن شعلان لها بلين الضدك يضن أبياني سو سومالان وحد شكتانين اكتهي دل ديمقراطي دل مدام الديمقراطي داد قادتين فريدم سبيتش كو كتير و حرية القول قفكو و أفكيس أبنائيه وحضانين وشاقو وحد كلو شكتانين قفك فكر كيس أبنائيه محي كود عضي موادينين تا سومالي لان دادك ري سومالان ولا شيء فكرك قبعة إن سومالي أنا كلكوين إن العداوية وأنا بسومالي لن تجي كري ما لحظة معها تتك إن قبعة فكرك أو تعلان برلمان كقارك غيب كان قارن حتى برلمان ككوتشرين أو شخصيات عادية أو لكن فكرة ده مثلا هذا اللي بتكون قبعة شو جدا يتجدا إن سومالي لن وحوي ده إن وحوي إد aan siyaasiin heen oo lagu qabtaayo magalan saayo ilaahay tigid ma jirtee baa cusub inoo furan yahay een helnimada iyo xididnimada inoo weyno fiican tahay midka Soomaaliya Soomaaliya kama hadlayna waxaan ka hadlay eeg adigu reer Soomaaliland ba tahay right siyaasadahan waxa aad aaminsan tahay in Soomaaliland go'do ninka reer Soomaaliland ee halka aad ku dhalatay kuula dhashay ee laakiin siyaasadiisu aaminsan tahay in aan Soomaaliya kala goyn maxaad cadaawad ugu qaadaana Soomaaliland loogu eriyaa taas way tii dhamaatay markii aanu halgaminay qolno naga soo jeesto waxaan ayaan Soomaali kala jareen qolno waxaan may wax way waxaan way soo qaadana ilaa guusho xusii dadkii dooniye inuu go'aan isku taago meel kasta adduunka ka dhacda may ku laakiin walaal markaa hadlayaa meel kasta iska dhacday qofka ka soo horjeeya mabda iyo referendum ka Soomaali qaadatay iyo distoorkiisa ay raaha Soomaaliland oo Soomaali ku daraya wadambiil wadambiilo oni markii Bangladesh waxa tala Bangladesh oo meel go'soono dii kuma kala dhaxdeen ba intu mid ilaay markaa ay ila xusbaan ku furanayaan waxa ku daraya Pakistan hadda kuwi bariga ka hor yimi lagu qaadaya in 4 sano ka bacda maxkamada saaraya wali baan noo saamaynay dadkii anu haddan fool lahana kuwa shirka soo qayb galiye laga bilaabo Djibouti 1 way wada liskarisiin marna insha Allah ta'ala wal qaada kiiskaas Djibouti 1 kuwi ka soo qayb galay illa kuwi ma ka qayb gali ku jira xaqiiq ka dambiilaya ana waa traitors wa khaaimin dadka dabar ka ma laki fikirkoodu baad ku culadinaysaa sida adigu u qaadatay in inaad go'daan ba iyaguna u qaatay inaad ma waa qaldan qasay ba orday ma ka ingiriiska waxa tiraha shabad ha ka dhaxsameysaa tiraha waxan ku darayaa France ma ku darayaa so ima ka soo ismaalaytay ingiriiska madama soo qaaday dadka reer Scotland ee aaminsan in Scotland go'do lama culadiyo kuwada scottishka iyaguna aaminsan in Scotland Britain laga goynna iyagana lama culadiyo qof walba fikradiisa xor buu yahay taas waa taa idinka waa Soomaali laga doonayo inay culadin waan goos waa in free for ma dhacnayo goolay isku taa waa taa laga rabo laakiin anagan qofka Soomaaliland ee waxaan isku ogeyn ee ummad isku raacday daba marteeya ee ka qaata mansab Soomaali ka qaata ila ana Soomaaliland mataliya waa dambiile ay dowladii Soomaaliya ka saxdeen laakiin anagu hadaan qabanno illa 91 kuwi ka qayb galay Soomaaliland kama shaqeyn karaan dhaqaalaha waa laga joojin doonaa
بلاك ليس وحيدا بجرا 91 كور كوك 91 كهر كور نكو إلا شغين شري ده كان صوت واحد فلينيان اسكو دار كبير ياسيس فلينيان دولد هشيش لو قال إن كان هشيش دعان إن لم يدوبا لويشي لويشي سيرا يا كمدها وسيرها إن بنا كاها سياسين تا ما كان كاسي واكي انتنا دي امركا وحمرك صوب حي ورقي هلقن قال واحد بنا رقي سياد بلسو شقي لكن واحد كولا يعني ردت كان ما اللي هين صومالي ربان واحد بنبه ربان وخائمين ومضي خائمية هو اي دود اود له طلبك غاطة لكن الشعب يقول ما سامح انا ما سامح انا دول عدناي قفك اسكت هي اجو انكي كوبي سكاشي كلا ساحي الريفرندم كي ومضى بس وقف ولا لا الدين الاسلام كان قسم من قالي كي يفسد انا قالي وقواس وكرا وخائمين وي اوكي كو واحد كو ورنتا تسالان خاتمه او كلي اما ماخر اما واحد جري جروب يقولون لا مقع بحي او ذا الستيت كو واحد كو ورن هي دي دورت مشكله واحد ورت واحد وي ميل كاستا وي جرتا دد اما دد دد دولي دا ما كانت جرتا بسيد نسو كسور جرتا وي جرا ما يسكلا بها لكن انا واحد عليها سريل سومالان وح كاستا ولا قهر لك سامي قيب سامي هلا قلنا قوالا عنا كرا قوالا هلا قلنا قوالا عنا كرا لكن ميحا عنا قو هاد الكريم قو أنك قو نستاقة قو أنك قو نستاقة هذا روح موضي يدد بونا قابا لكن دد قالك كولا قالي انت قالك دد قالي او جهاد كاعد شيقي ساكا قيب قاتي او واحد شوقا ما انت أميسين انا سومالي لك لقوين او موت كا ايا نول كاعد شيقتي كبحين كورني ايقا هو دو محوسو بدري واي marka hore wuxuu la dagaalamay rejimki jiray haddana wuxuu aaminsan yahay maadaama rejimki tagay in Soomaaliyada walaala oo siman ay walaalowdo ay sidaas ugu beertay majority rulers the minority waxa weeye aqlibeeda dadka la respect 97% ee dadka ee referendum loo qaaday okay wala ihtiraam baa go'aanka waxa waxa jiray marka doorashooyin ka dhacay ee Soomaaliland oo ururo badan ay caawdeen oo sheegeen in codkoodii la xaday oo lagu shubtay oo commission ku wax istaba mariyay marka referendum ka aad sheegtay si lagu aamini karo maadaama dad reer Soomaaliland oo Soomaaliland bajooga ururadoodii ay ku doodayaan in la daba mariyo irregularity meel kasta oo ka dhacda irregularity marka referendum ka laftiisa irregularity waa in la kaasi soo overwhelm ma buuxa kaasi over ma doon ma wadee anigu Soomaaliland laba jeer baan aniga wada labada jeerba fair uma dhicin wiil tan kan dambe ballot paper saxta la soo sameystay ku yaan ku urdinay doorashada imka soo dhacday wad aragto waxba dhacay handana waxa weeye what the negative side of the election of the democracy macnaheedu ma aha marka hadaan wax iyo ka waayo wixii aan ka doonay Soomaali ma jirto waa opportunity marka la ila markii soo hore ayaan ka mabda ka istiininay ومقع كوك استعمالي انو بوس كوك قارن اوكي سيدا اد اوغاد دونيسان سوماليا اني اذن كو حشميسا فكر كي ناهينا تكاقو ادان محاد اوغو حشمين لأذيهين خاتوما ايو محاني راه دا ماخر ايو اوضل فكر كو اداه ايو اني سوماليا اني مادا كباحا ولا بكيس ديكا سوكا تشاد انا اقو دل باون دل كسارن دل ايو اني دل باي دات كسارن يعني دي سوماليا نما سوماليا سوماليا قوبل كمان بيحي كرو wasi Ethiopia kalmi ogaadin ka bixi karta hotel nagu qabsay leeyo international anoo international borders baan ku jirnaa hal talaabo mar soo talaabin marka qofkani uu khaatimo la baxaya food baa dhacay wala gambatay dadku u raaciyeen gooni loo baxo xaq wuxuu leeyahay in xuquuqdiisa helo qofka reer Soomaaliland laakiin tribal borders baan sameynayaa oo solban iyo sanaag baan oo reeruuda degan yimaan u kala jeejeeyaa dulbahantii iyo habar jeclaan xad u sameynaya galween iyo waxaan u sameynaya muse ismaaciil iyo wasingeenaan xad u kala sameynaya way magnaanad waqti naga soo galay markaas waxa weeye waxa aqalka meelaya in caruurta iyo dumarka been loo sheego maaha in rag dhana mutaalimiini in maanta ilaahan waxaan u sameeyay intee tuuliyar faristan ina saddex madaxweyne u sameeyay wax aqalka ma aheyn wixii umadaas jeceshahay ee power sharing-ka xaq bay u leeyeen hay'ad maadaamta madaxweynaha uu sharaxinaa shirkadda riyaalaha maanta xasiin hadan saddexda xisbiga idinka haystee tuu ka soo dhex bixi karaa siduu ka soo dhex bixi karaa wuxuu ka soo dhex bixi karaa adigu ma ogashay xisbigaaga in dhulbahanta maanta uu istaago
هذو مانتي لا ونستاجي إن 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 مجانا هذو مانتي لا ونستاجي إن نكر لا إن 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 حقلته شيء إن هذا بوري ويلاو حنا هاي واحد دوين إن بحيلنا نقله ونستاجه ويفرنت عقوق كيف استاجه سد حسبه وضن كتير ولا أنسحية سد هذه حسبه إن خيار وصلت حفظكم صلح بحيل ما من فرد باشري خيار وحفرصتكم هل جريدي إن قال الله الحريص كان كنا ويفرنت هذان أرنين مانتا صوغ إنك هذان مانتا أرنينك صوغ صار كاري أعدي هين إنه البهنتي هاي كمان دي بتشو صارنا البهنتا صوغ صارنا أدنى أقنين فوت كينيو وصوص هاريو والله بله ورب فتحنا. أوكي ما دام أدعو كهذا المي يعني واحد هيك قدومي أحس بقى أدعو واحد كقول ده رئيستي اللي بقى دار شهرة and مركي قدام بيسينا واحد شاكتي إنه كفر يسندون تقدومي إني ما ده أحس بقى حد تقول ده رئيسته واد قول ده رئيستي ولي واتو تاعن تاعي مركا and ما حد ما حسن. ما مش شرح نبى هرتينا كورة إما ما أنتوا حدوا إذا ما تغنى نواب الشريف وصون رضي. يمسك تشروا لعتهم نوال شريف نتياهم موقتين تشروا لعي عندنا كيوم البابا يحس بيه كره بحي عندنا وقت صون نقضي ورطة السياسة دا لقى مو ولعه لكن انه ويكو ولع عن خير سهبان غفكو وانا قو ولع عن موقت مش رح نمدي ما هاد السيديني مش رح نمدي السيديني لكن انا واحد دوق على السياسة دا ما انا بحيون نقطين السومال الى عليهم والسياسة دي التلادي لك عندكو هاي اوكي مدام مش رح نمدى اعتابتي تتبضن بقى من سنة إن المرك هاري شمال ماشي أوكانتي إن تكشير تكتاه مرك يحس بجوهر قالوا أتدنا على كذا كسر نقطة شمال مو ده ينسى مش رح نمدى شمال يم يروح هيس أنا قدومي هذا هيس داعي شمال روح على قربا إنه حس بقى قول كأني على قربا سأل لكن ما قدومي لكن سوى على قربا مجوش سعره جوش سأل على قربا أي واحد يودي سأ قول مكين ياك شمال يودي لكن هورين معذو مجوش شمال لكن هيودينين أجنو شمال قول يستو iyen kale waxay ku xiran tahay sida shacabku ugu fowd gareeyo laakiin adu jumaa halkiisa muuday soo noo daayba maana meel soo maray ma jirtee ama meel soo mara ama meel soo maray ma jirtee say tagbad dad baa jira waxan ka shaqeynayo marka arkan inaan guushii helino ay markii tashuush kale waayeen ayaan faysal u deyn maayo laakiin faysal markii hore uu taayay markana uu deynay okay and gabagabadi shirar badan baad ka qayb gashay oo maxaan ilaahay Soomaaliya iyo Soomaaliland lagu wada hadalsiinayo international community ga qaar badan oo kamid wad la kulantay 20 sano ku dhex jirtay siyaasadda Soomaaliland iyo in cod u raadinta ixtiraafkeeda marka maxaad islaadaa miyey hirgali kartaa in Soomaaliland goon isku taagto horta waxaan ku sheegay wax umada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala umada rabta hirgala ilaahay shacabka ilaahay tullah waxaan ognahay marka wadamo badan ee Soomaaliland tacan in ixtiraafaan دود هذا الشوكت أنا سيفو بيسوي اعتراف كي هذه هذا سيفو يسي لكن واحد كوش شيء سومنلان تيا شعب كوجير من قونسا واسكت حقيقية واسكت قوم واسكت حقيقية قفنا الله ما قص بكر ما أنت ما عدودنا عدودنا الله إيمان المايو فودنا الله نقول إيمان المايو marka waxa lagu qasbi kara ana ma jirto dadkii go'an taasay doorteen ilaahayna subhanahu wa ta'ala taas uu ku guulsiinaya laakiin soomaali waxa leeyahay maanta soomaaliland wama shaqoore maanta dadkii soomaali waan jiray nabad ee fakshagalaysa sharafta inoo yeeshay warti kala hadal doono tii kala marka waxa marka su'aalaha marka dadku weydiinsan soomaali iska dhaafo war soomaaliya soomaaliland soomaali ma hayna tii kala sawlo heliya wal aragtan jubooyinka waxa ka socda aragtan وأنت أنت شو بقولك محافظ رضو أتقبلتها؟ ده واحد وين دولد وين دولد صميت قلت واحد إلى دولد قبلتك قبائل مصمية واحد صمية دولد لحد صميت دولد ده سومالي هذي تلاقي في دريس جودي ده مقارنة وقبائل كفر ينا دولد عوين ما يمنعونا دولد هنشاركها نيم جيبوتي كينيا ويان بحاجة إلى إثيوبيا mid kastaba ma og waxay ma ogala in dawlad Soomaalidu adag sameysanto waxay ku faa'iideeyaan maqnaashiina marka hadaan igu wadanka kala goysaan oo Soomaaliland anoo labo soo hankoodi ma anoo labo wadanka jiruu ma kay kala noqono ismaacna ma geeyay waxaan wax ilay Soomaaliland jeelahay hakeeno Soomaali jibuuta hakeeno anoo tusad hore dadka keen hakeeno إثيوبيا هكينتو إنفي سوناه شناب كينا سواحيلك هكينو إنفي شنت السماء وخواص لكن واحد سومالي ده كدوش كسعري
أما قرن مين بوقت واحد كصاري شنطة صومالي به هذي بروا كذا إسماعيل عمر قال وا كان يدي إمان يلا صومالي فنانين تيجي يسكو هني سي هذي كتر تهاي يعني يسكو وين صومالي هذي مادي لكن صومالي لان مرض دم به مرض دم به مرض دم به ثلاثة إلا يا المين قفكي ندوني يا نوضله أنا صاحب لكن إدوك داني صومالي أنا وقت يسكلو منين حسن الشيخنا وحي وعبد عبد سنة وعبد عسكوال شري عبد القاسم وكل شري وكل هذا شري نكلا عبد الله يوسف نجبوها بوقتي إن كسرنا أهان ما كان أنا مش شعلان لكن عندنا عرب يسوع إلى لنشري كوره البنادر كا إلا الله قبل أبوك الله يلاه علي مهدي أي واحد كوه الله راس كامبوني لا روس كامباني والحكومة واحد من أنا مسوي قاعد كريم ورتوله اللي هين ما مقصة ما ينكو إلى بوقتي ما يقول مركا عبير هنا واحد سوكو هذا اللي يدي عين مو حسن تركيا وان كلاه الله ما نتركه مع كويري ورد أفكار يا هيك شيء نما كينا غير بنادرك ما تقانا ضد كسر الله معامله أفكين حكي يا كويري أو حان صورت جينا على ورد علينا يا سيد شو شيء ما كان هذا سمعنا أننا إلى هاي سبحانه وتعالى أن أبوري نو أبوري أننا إلى هاي كسر التلدي ده هينا هل كانوا مرنا مريسا سو ما لنا أننا إسكو كنا حسن الشيخ يا علي مهدي يا عبد القاسم أو يوسف راعو ولي يقول يا الصومال وما يتكلم نافع ما هيستري حبيت سكو شيء كسا وقتها هذا الصومال سكو مثلا أنا الصومال سكو كهني أنا أنا كلا شرنا ما أنيري تن نودن معها ما كان إني إن إني رواد سكو شيء كيا سكو شيء كيا سكو شيء كيا معها أنا يا نقول حدا تعال كامرون كم حدنا كامرون هرجيسه ولا يجيب لنا كوكيني كريم أن فيصل هذا كارو حاشرتين أتري qofkii Soomaaliya magaceeda laga maqlo arabka hal la jaro aan kula kaftamay maanta aadan madaxweynaheedi la fariistay xagga lagu jaraa maya anuu waxaan qofka Soomaaliland ku khalmaama Soomaaliya ha oo dadkayga wali maskaxdoodu ha magay isbees ku arabta joogayo Soomaaliyan tagay fasax waranayay oo Soomaaliland u jeeda ha kuwa saan arabka laga jaro si magaca Soomaaliland u bartaan inanta reebudna kuma qaldanto Soomaali budlan ta qorta kuwiga maya إلا هذا سومالي هذا يعني سانو فين وأكو أصلاً له هذي يعني سومالي وحمار ولاك ما نطلع حسن هاي ملكي توبي هاي سنين يقولك هذي كران هاي لكن وحن لا هايون وحن لا هون فاسكبوني إلى فاسكفوني مع الحكومة تشوتشي وحما حكم تاني بتوليدي ما حكمه إذا إلى لنا يا ما قلنا سا سواح اللي إلى لنا يا فو الحمدين أنا خاتك شوينا ما شاء الله أدل ما سلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا محسن